ayadoo wadamo badan oo caalamka ah lacagaha habka mobaylka ah laga isticmaalo ayaa Soomaaliya waxay safka hore ka gashay Afrika dalalka ugu isticmaalka badan habka lacagaha mobaylka. Lacagtan oo ah mid aan la taaban karin oo number ah ayaa waxay meeshaba ka saartay isticmaalka shilinka Soomaaliga iyadoo xitaa dadkii dawarsanayay ay bilaabeen isticmaalka lacagaha si mobaylka lagu qaato. Numberka aan kuugu diray ii sheeg FC. Marka aad meelaha shaaraca ah maraysid, indhahaagu waxa ay soo qabanayaan dad weydiinaya dadka kale waxa ay nolol maalmeed ka dhigtaan iyaga oo gacmaha ku sito waraaqo ay telefoon ugu qoran yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa si aad looga isticmaalaa adeega FC Plus. Xilligan waxa ay ku soo badanaya isticmaalka FC Plus-ka dadka ka dawarsada magaalada Muqdisho oo iyagu markoodii hore qaadan jiray lacagaha cash-ka shilinka Soomaaliga. Iminkasa waxay ka codsanayaan inaad waxa aad siinayso ugu dirto FC Plus iyaga oo mid waliba wato number u gooni ah. Shugri oo ka mid ah haweenka tuugsada ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iga warameysa waxyaabaha ku kalifay arintan. Ilmaha yar yara ku soo korsado haddartaa nooleega wadwatay oo aabbahooda iga wateen ilaa adigoo 3 sano meelahaas. Aniga markii iga hore maxaa ka shaqayn jira dharraan ka shaqayn jira. Markii ilmo dhalayna markaasina waxaa dadkan masaakiinta iska soo dhex galay. Aniga mar maanta wax waa heshay markaa isla 100 waa helaa. Marka maanta wax waa weesa aan dhahana 1700 bishii. Adooga maxaa gaduudiyo lahaa maxaa waan shumayaa. Malaria waa ehesaa u leeyahay. Maalba marba meelo ka cabaada adi. Qandha saa'idna waa soo koreysaa. Aniga walaalahay masaakiin oo muslimiinta waxaa ii qaba aan dhihi lahaa duruuftan haysato wax aan ku shaqaysto inay ii soo xawilaan aan jeclaan lahaa. Dadka dawarsada ayaa ah kuwa inta badan la daalaa dhacaya baahiyo badan oo dhanka nolosha ah iyaga oo qaba xanuuno jirka ah. Maryan waxa ay ka mid ahayd haweenka dharka u dhaqa dadka ku nool caasimadda halkaas oo ay ka heli jirtay qutulyoonka qoyskeeda, balse haatan ma awoodo inay dhar dhaqdo waayo waxa ay la taahaysaa xanuunka TB-da feeraha iyadoona haysata 7 caruur oo aabba la'aana iyada kaliyana ka sugaya wixii ay ku noolaan lahaayeen. Taasi ayaana ku kaliftay in ay dawarsato. Xaaladay nololeed muslimka Ilaaha kusoo dhex gala wax garaab ee ilmaha u weydiisina haddana ilmaha kuwaasa u geyna waa u karsanaa. Wax kale anaga nin kale oo walaal ee meesha ii joogma laha saasa ilmaha ku noolaysana. Markii hore dhana soo dhaqay feeraha ebir ku baxay. Feera iga xanuunaysa. Maalintii ma imisaala 6,000 amal 7,000 amal haddana ilmaha low dugsiga iga jirta kuwaasa u dhudhura dugsina waa ku dhiiba. Intii waxa ii soo qabtaana ku daawana anaga buushlee ahay wax ma haasta intii waxa ii soo qabtaana ku daawana. Marka la eego lacagaha kororka habka mobaylka waxaa sii yaraanay waxbixinta dadka, taasi oo caqabad fara badan ku haysa dadka dawarsada oo u baahday inay isticmaalaan mobayl ama warqad uu ku qoran yahay lambar mobayl si wax uun ay ugu tuuraan shacabka. Dhibaatna haysa, jiranna haysa, gaajana haysa, dhibaatanta ma dhaameysa, saasaana haysa walaashay. Waa gartay. Maxaa qabataa? Maxaa qabadaa kolay dhulka hahaaga, dhulka ka shaqeyna. Waxa qaable una ka shaqeynaysa malaha. Markaan dhibkaasaan hahay gabartay, haddii waxa nagu soo taaga kartaan, nagu soo taaga. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.